السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمام بلشوين تصوماليات ومركو روايد السلامي وهوذا لمعنى هاين دعالا اوهيد اللي هبين وحنا ونافسن انسيدو كلا حلقة وحنك السلامي ولا شيء قالي فردوس عند قلبي واه كبر اراقنا فكا اه سيدو كلا نا اه كبر يوتيوبرا يدي سيدي بسلام ديران ايان هوذا وصومرين ايا ان عاو وحن دوني ايا ان الموقال كان كغاهد له دي رب رالي كان نقضو ان صدح قضب balse intaana saddexdaa qodob u gudagelin waxaan doonayaa inaan idiin sheego isla markaana idin la wadaago sababta igu kaliftay inaan saddexdan qodob ka hadlo. Saan horay idinku sheegay, walaashay Firdaws Indha Qalbi waa gabadh yuutuubara isla markaana ah gabadh aragga naafka ah. Waana walaalan had iyo jeer kiliibadeeda aan maaragtay xiiseeyo oo aan daawadaan bise aan dhegaysto. YouTube-keedana aan maaragta ku xidhanahay mar kasta. Walaashay waxay habeen hore dhegaystay kiliib ay leedahay, isla markaana ay kaga jawaab celinayso dad kommentiyo u soo qoray oo luuqeeda ugu soo qoray, isla markaana ku sheegaya in garanaysa aanay Firdaws ahayn gabadh indhala, balse indha la'aanta ay maaragta caannimo ku raadinayso, ambase guud ahaanba gabadh maaragtay indha la'aanba aanay ahayn. Maaragtay waxyaabaha qaar u jeedo. Horta marka koowaad, taas ay igu kaliftay inaan muuqaalkan saddexdaa qodob aan maaragtay ka hadli doono aan ku soo qaato. Qodobka koowaad, waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan taageerayaasha Firdaws Indha Qalbi. Waan leeyahay jazaakumullahu khayran wa khayran jazaa, aad baad ugu mahadsantihiin saad walaashay u dhiirigelisaan isla markaana aad u barbar taagantihiin markastana aad ugu baabisaan. Waa ku mahadsantiin inta ay ka badan baan idinka fadhinaa ayaabaan idin leeyahay. Aad iyo aadna waan idinku bogaadinayaa, khayr badanna waa idin rajaynayaa. Haddii aanu imaado qodobka labaad, waxaan kula hadlayaa walaashay qaali Firdaws Indha Qalbi. Waan leeyahay Firdaws, bulshadeena Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dad wanaagsan, balse haddana in maaragta niyo jabka ka shaqeysana laga waayi maayo. Anigu adiga ma garanaysaa, horta waxaan ahaa gabadh yuutuubara. YouTube-ka waxaan u furay in maaragtay aan u furtay in aan dadkayga ku wacyigeliyo, isla markaana aan bulshadeeda tuso in dadka naafada ahbase haweenka aragga naafada ka in wax qabsan karaa. Markiiba waxaa la igu yidhi, muxuu ahaye, lacag baad ka helaysaa iyo lacag doon baa tahay. Sidaad u leeday kommentiyada luuqa laygu soo qoray baa laygu soo qoray. Bacdeen YouTube-kii waan stop gareeyey, waana iska joojiyey. Kiliibaan leeyahay ku jiraan, laakiinse hadda kama shaqaysiyo, ma isticmaalo. Waayo waxay isku kii qaban waayey laba qodob. Ujeedkan ka lahaayo ahaa inaan dadkayga ku wacyigeliyo, kuway la midkaana aan ku dhiirigeliyo. Iyo yacni hadalka laygu idhiyey maaragta jawaabta aan helay ayaa isku mid noqon waaye. Sidaa laajigeed ayaaban u joojiyey. Marka adiga Firdaws, waxaan ku leeyahay walaal, hore u soco. Muxuu ahaayey, dadka hadalkooga waxba dheg ha u dhigin. Hormuudkaygii baa tahay, anagana mataleysaa, waan ku garab taagannahay. Inaad gabadh aragga naafo kaa tahay waan ku ognahay. Qof active oo karti badan baa tu Ilaahay karti siiyey. Kuwa sidaa ku sahlo waxaa laga yaabaa dad lixdood lixaad ba qaba, haddana camal la'aan meel la fadhiyo inay yihiin. Marka waxaan ku odhan lahaa, waxba walaalaha u dhegdhegin, insha allah biidhnillaahi kariim hore u socono ku leenaha, anaguna waan ku garab taaganna. Aad iyo aadna waan kuugu mahadnaqaynaa. Hawsha culus aad u hayso haweenka kula midka ah. Qodobka saddexaad, hadana soo dahdego, waxaan kula hadlayaa dhammaan dadka maaragtay jawaabaha noocaas u soo qoray Firdaws Indha Qalbi. Waxaan idin leeyahay Ilaahayna ka baqa. Qof waxaanu qabin ku raadsanaya caannimo ma jirto. Haddiise muxuu ahay ayba raadsatay inay caan noqoto, caannimada anaga maxaa noo diiday, inaga xindhibaya. Deelan idinkuba caannimo waa muxuu ahaayey wajceshina noqotaan. Laakiinse ma filaayo walaashay inay YouTube-kan u samaysatay inay caan ku noqoto. Keliya waxay u samaysatay inay bulshadeeda ku wacyigeliso. Laakiinse Soomaali, kelmad baan idin weydiinayaa,
hadii qofkii maaragtay dhaqdhaqaaqa hanba wax barta hanba activist iraahda dadkiina wacyi gelina sidan aad leedihiin, kii meel iska fadhiistay gacmaha laabtana aad leedihiin waxa ma qabsan karo, sidee wax laydiin fahansiin karaa waa su-aale. Anigu waxaan rabaa haddaan ahay hooda lamaanaha indhahre inay su-aasha iiga jawaabtaan oo ay weliba iiga jawaabaan inta muxuu ahay jawaabaha usoo qortay komantiyada Firdowsa. Wax kasta waan qabsan karnaa, culum baanu leenahay, xufaad baanu leenahay, abwaanaanu leenahay, wariyayaal baanu leenahay, nooc kasta baanu leenahay haddaanu nahay muxuu ahayey dadka aragga naafada ka ambasa guud ahaanba dadka naafada. Marka inaan idinka karti badanni mooyaane idinkama karti yarin. Waxaa laga yaabaa adigaaga komantigan soo qoraya 99% ambasa 100% aan dhahe in gabadha aragga naafada ka kilibada soo duubaysa jawaabta u soo qoraysa ood komantiga qaldan kasoo bixinaysa inay ku dhaanta adiga. Way kaa karti badan tahay, kaa aktifnimo badan tahay, oo laga yaabo adigoo lixdaadi lixaad qaba inaad xubu kusoo kordhin bulshadaada, balse iyadoo ay tahay qof mar kastaba dhiirigelisa dadkeeda iyo bulshadii kasoo jeedo. Marka waxaan idiin sheegi lahaa waxyaabaha qaarna ka waantoodaan. Firdowsada tiraahdeen Firdowsa indhaqab waad indhaqabtaa, muxuu ahaa indhala'aanba caan ku raadsanaysa. Anigu gabadh aragga naafo ka ah baan ahay, gabadh seygeeduna aragga naafo ka yahay baan ahay. Sida ay Firdowsa wax u qabsato ayuun balana u qabsadaa, inan kastoo aragga naafo ka ahina waa nala mid oo saasi si ka daranba wax u qabsataa. Marka waxaa laydinka baahan yahay waxaad aragtaanad wax ku qaadataan, laakiinsina jawaabo qaldan kasoo bixisaan idinma habboonaa. Ka waantoobaan idin leeyahay, inaad wax ku qaadan doontaanna waan rajeynayaa. Ugu dambeyntii Firdowsa wala waxaan ku leeyahay garabkaagaan taaganahay, hooyihiilboon kula garab taaganahay, muxuu ahaa YouTube-kaagana waxaan rajeynaynaa inuu noqdo ku maaragtay bulsho weynta Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato, isla markaana wacyigelimaha soo gelisana wax ku qaata gunti iyo gebagabadii dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed. Kiliibkan daawan doontaa bese dhegeysan doontaba. Waxaan idin leeyahay walaashaa support gareeya, subscribe-ka muxuu ahaa u saara, sheerti iyo like-tana ha kala bakhaylina. Insha allah kiliibadeeda waana usii sheer garaysaan, waayo dad dhan bay mataleysaa oo youtuber maaragtay ay ka tahay iyadu. Waxay idiin soo gudbinaysaana waa wax wada xaqiiqo jiro, hablaha kaleba ay magaranaysaa qabtaan insha allah biidhmi illaahi kariim. YouTube-ka ay ku leedahay Firdowsa indha qalbi, muxuu ahaa channel-ka ay ku leedahay barti YouTube-ka, haddii rabbi raali ka noqdo kiliibaan anigu soo duubay anoo hooda lamaanaha indhahala ah ahna gabadh aragga naafo ka ah ayaaba insha allah biidhmi illaahi kariim aa ku daawan doontaan. Anoo walaashay raba inay maaragtay ogaadaan dadka jawaabaha usoo qoraya komantiyada kasoo bixiyey in dadka maaragta aragga naafada ka ay wax wada qabsadaan, isla markaana walaashay ku dhiirigelinaya. Aada baan dhammaantiidii salaamayaa, inta samaha jecel oo dhan khayr badan baan idiin rajeynayaa baan leeyahay. Inta kale xumaanta ka heshana allah idin soo hadeeyaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wa hooda lamaanaha indhahala oo idin leh habeen wacan wanaagsan. Goodbye.